يري هبلقي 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 وجاسكين أنا وحتى سلطان سلطان كيجا أبي يونس بعد على موت أبي يونس كحقيقة أنا ركبان مرة مركة إن أنا من كان من كان محمد سبير وما ساتا إن أنا من كو كم غنى دارين تاني كان وابكيا بنا مركة أول كو عايش رين مجرد إذن كي وجاسكين نطلع لين أرنتا عاو صوي هرمية نوقف لغاية إنه كنورت خلما سقي وقت قعاي وقعد لباحهم وريد أوحان حور رباني ورمود سكجل وبل وقادر وكاري سقب صوص دفاع نكر وريرك العايس دويد دي أنا ما أنا عايز ما أنا ريرك الله وحان لا يطلع كان مقوي قولا كوكوبة تبع محسن وري ما هو إنا هرسين ورطة وكي هو عريق أنا ورمود محسنه اللي ما عريق وقادر بعايد دون شيء كوجو قرنتا مصطفى مصطفى نوايا منك حدد كيسة بابا فير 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 نيو منك دون كوجو قرنتا يو رير كواد كيف وقاعد هذا نيو والله بال هذا هو والله بال هذا بنيو فير إن عدود درج وعيد دود رير دبلا لو كل لو كل ورتني ورمود كل نيو كوسا أنا إسلام تيسالا إسكو هاي استاني ورمود كل ورت مود كل نيو قبر هكذا اللي رمود كل ورتني ياها رمود كل ده أرنتها ساميش مثلاً ورمود كل هو أرنتها وكلية كود أرنتها وكلية iyo dood rag aad kala kaftamayso iyo dood aad rag kala doodayso horta inaad barato aad bay muhiim kuugu tahay micnaheeda caawo dhan halkan aad saaran tahay kolba nin baad ka hoos hadlaysaa kolba nin baad ka hoos dhuruqaysa sida adigoo micnaha saaga cadee ee tigis dadanada aad toobiga aad ka hadlaysaa inaad ka hadasho waa muhiim laakiin caawin inaad gabadh ka daba wareegtood een ninkaani gabadh uu qabaa la isku haysta gabadh macnaha muhooyadaba gabadh muhooyadaba macnaha marka danadaada ka danadaada warmuud danadaada abtiyaasheeda la isku haysta ka hadal aniga ay igu soo ordinay warmuud de ka dheero de marka magacan maxamed subeer ka dheero de magacan ugaadeen ka dheero waxa ugaadeen ugu dhiganta caawo dhan may arinta waxaan rabnaa inaan falanqeyno arinta maxad kale ugaaska oo la yiri nimankaas raabti wareer sharaf la weeyay arintaas aduu maxad kale waxa ka jira arintaasina waxba kama jiraan fiirniyo arintaas wax ka jira malahan ma garabta arintaas waxa keenaniyo cunugii meeshaan ka digayo nimcaan aaway nimcaan waxaan wadaniyo ruuxaasniyo toobig maahan waxaasina wax ka jira malahan waxaasina waa been iyo ninkan abtigi walaal yahay kolba saarnaa nimcaan baa wadaa wuxuu soo baraarugay ma wuxuu yiriniyo arintaas waaska waxba kama jiraan mood galniyo arintaas kama jiraan ana hadda dhahayo niyo waxba kama jiraan waxba kama jiraan ma caaw inaanu kala baxno niman ka jarso looga fiyo reer sharaf leh laakiin haddii uu yihiin ugaaska waa sandaladu way abtu way u noqon karaan laakiin in reerka abtigiisa la caayo waa khalad fiir anigu meelaha ka doodayo anigu nin sandalada xurmeeyaan ahay laakiin in la caayo inaad may maqlaysaa may maqlaysaa maxsan horta kool baa saarna anigu nimcaan baa wada umbaana kusoo baraarugay horta nimanka waxa uu sheegtay ogaaday inay iyagu wadeen oo anigu horta reeraha iyagu reeraha waxba sheegan karaa may inaad isug een dibaax fadayo isug iyo horta idinkaa waday nimankiina ogaadeen oo aniguma keenin idinkaa keenay horta doodan waa inaad ogaataan marka dood meel la timaadana dee dood dib kugu soo noqonaysa dad meel la timaa anigu haddaadan dood la imaado dib igu soo noqonaysa dee inaadeer anay beritor ay dhibaysaa nimankaas iyagaa keenay doodaas nimankaana iyagaa miiska soo saaray dee aniguna nin reer galbeeda baan ahay dadkana kala yaqaana waan sheegay oo waxay warheedha haddaabad lacala si xunba ula jeedaan dee inaadeer arintaasaaba caddayn oo saan iyo saan iyo saan iyo wax u jiraan taasaa horta meesha keentay nimanka idinka keenay nimankiina ogaadeeno inaadeer dee wax beenana maynaan keenin wax inference leh oo la heli karo oo aan la diidi karin oo cidna ayna inkiri karin oo aan la qarin karin weey
anigu nin weyn baan ahay oo social media aan jooga nin dadkan yaqaan baan ahay dibka 24 hours xitaa marka korkayga la keeno anoo og inaysan meesha saarnayn waa riisanka aanan u caayin wey marka qof sidiisaba waa inuu yaqaan waxa barito loo garhelay bari hadii golo lagu yeero oo lagu dhaa warheeda gartana lagu haysta hadii lagu dhaado hadaa bari gar laga helayo riisan aad u gashay ma jirto hadaan gar lagaaga helayna deena gartaad weynay banaanka taala marka aniga niman yahay dibkiina ogaadeen idinka nimanka reer ka miiska soo saaray arabkana ka buuxsaday aniguna riisankaas aan u keenay oo ila wareeda de cadeyn cad baa jirta oo social media taala oo la yaqaano isimada dhaqanka marka la caleem saaray oo kala laga gartaa qofku inuu isagu afkiisa ka sheego kala lagu gartaa tixraacyada cad baa lagu gartaa marka dad magac loo badan oo reerkaas ka soo jeeda oo nimankaas FTL u yihiin baa jira wax la qarin karay wax la xaqiri karana maaha marka riisankaas aan u keenay waxaan uu ku soo riixay oo shakhsiyan aan idin la maagay inaad ermaha bu'aalad taas wiilka buraale ugu qoran tahay taas aan u cadeynaya inaan shakhsiyan idin la soo maagin inaan halkan la iimaanin horta niyo meeshan wax la keenay ma laha su'aal baan weydiinayaa oo ku siinayaa ugaaska sharafta leh ee ogaadeen jaarsa inay abti u yihiin dowlad deegaanka dhan ma ogya mise arrintaas aanan public taala wey inaad waxaan qarsoonayn baa jira moogtahay waya cadeymeed wa wadataa taas mibaan horta ka dhahaya horta niyahow ninkan horta niyahow ninkani wuxuu jecel yahay moogta horta waxaa la mataqaanaa wixii xunbaxaa waa la horta liir hore ayo mahmaayo waay horta ninkani wuxuu hadda aamin horta ninkani waa ninka aaminsan horta meeshan deegaanka la degan yahay horta inuu dulmano ku yahay buu aaminsan yahay horta sida realityga xaqiiqada ah ninku markuu meesha uu degan yahay markuu dulmano ku yahayna wax walba wuxuu jecel yahay micnaha wixii xun oo dhan ama wixii yar uu meel ka arkaba inuu horta markii meesha lagaga awood badan nimanka ka awoodka badan leh inuu horta kusoo riixo horta adi taas kula yaabi maayo nimcaano oo magacaan daaroodba horta ama magacaan kaaga dambeyn doonaa bulalow doodu fiir anugu qabiil caya ma rabo eedda uu ninkaa soo jeediyey oo ah ugaaska ogaada nimankaa jaarso oo sharafta la abti u ah arrintaa ma dood baa ka qabtaa qabiil cayga naga dhaaf bicaus kaiskan cadeemaa lahayaa baa la yidhi aniga qabiil ma u caynayo waxaan ka hadlay arrinku ka hadlo maan ka hadlaya isagaa yidhi moogta ogaadeen baa koobigan keenay u dhahay moogtaa wax idinku soo laabtana lama keena moogtahay niyohow waxay ogaadeen keeneen malaha niyo waxaan adiga la keenay adiga la arrintaana keenay adigaa foosta ahaa adigoonbaa waxaan ka dambeeyey niyohow idinkan iyo garaadadan niyohow ka fogow waxaasna waxba kama jiraan oromo iyo jaarsiin waxaan aad ka hadlaysana niyohow adiga iyo wixii kulamida toona isma galno maruntaa rabtaa mise been isma galno xasukaa soo dhigti inaad rahaano yaa taa adigu bal gabadhaasan siino haa inaad gabadhaan haya muxsinow ani waxaan ahay gabadh ogaadeena adigana ehel baanahay dee anu hadda ma rabin halkan kukaa sheege waxaan u baahanahay ogaadeen waa intaasoo lafood laf kaste qoys kaste wuxuu leeyahay ugaas buu leeyahay marka ugaaska uu leeyahay jaarsaa dhalay waxaan ooga fadhiyaa muxsin inuu sheego magaciisa anaa sheegaya ugaasyada garanaya reebtigooda ugaasya badan waxaan u malaynaa waa ugaaska reer warfa sida maanta lahayeen amnot shuwar ay jaarsadu dhashay ogaadeen gabadhaana ogaadeene haddaba ugaaska reer warfa waa ugaas maxay ahayd ii sheegay maxamed duulane maxamed duulanena waxaa dhalay dhulbahante waana ree warfa waana ree ugaas okay bal anu aan xaqiijin arrintaasmaxamed subeer hal ugaas mala ree cabdilan ugaas bay leeyihiin oo waa ugaaska ree warfa ee ree ugaas reer kale leeyahay maxay ahayd waa suldaan ugaas maxamed duulane wuu nool yahay haddan waa nu weyn reer kale leeyahy ree isaaqna ugaas bay leeyihiin marka ugaas maxamed duulane dhulbahanta dhalasoo cadbaya nimcaan anaa garanaya reerkooda halkaasugaasguudu ogaadeen ma jira ugaasguudhadda sakriya waa noo yimid wuxuu yidhi ugaaska ree warfa waxa dhalay ee ree warfa war arrintaas markhaati ma ka aydeen ha ma joogteen qolka rwarfaabaa dhalay bi waa iska dhal bi asagu waa abtiriyey gabadhiina wuu abtiriyey waaiska dhal ree warfa asagiyo gabadhii waaba iskhilaafeen haddana waxa la yihi dhulbahantaa dhalay is moving now xaaladda aan ku sugana waa moving wey bal firi ilma reer
ogaadeen iyo gari iyo marreexaan aanu kala garan maayo dhalfada jaarso miya kala jeclaateen macnaha maxay tahay toban gana jaarso ka dhigateen sida caadiga ah ugu gamiyo salaamaya adiga asxaabta kale ma joogeen ha waa ka okay okay adiga joogeen okay ayna loola ma jeedinay wuxuu ayna maayo wuxuu way horay noqdo way may waanu cadeyn toban gana sidoo geeyay ha may u kaadi horta inaad yar u fiiri fiiri ha horta fiiri sidaaba hadaad kharad sheegto kharadku waa soo laabanaya mar labaad ninkaasi wuxuu yidhi nimcaanow adigaa wada muxsinow halkaasaan kugu weydiinayaa golaha ma anigaa nimankaa miiska keenay mise dhallinyaradii ogaadeen halkaas soo qabsatay baa miiska keentay kadibna macalinimankii baan u yeednay anaaba keliya garanaya bismillahi raxmaan raxiim horta kayskan meeshu ka soo bilowday annagu halkaa iska joognaa nin ogaadeena nimcaan wuxuu ku yidhi jaarsaata waxyaala saasa nimcaan wuxuu ku yidhi ugaaskaaga iyo madaxweynahaaga hooyadii buu kusoo qabsaday weliba hooyada hooyadiisaa jaarsaa buu yidhi waxyaala saasa kayskii annagu sidii ugu jirna mar horena waan kuu sheegay haddana waan idinku soo celinayaa new raggiina waaweynow eeg inanku idinka daarood islaa cid ka maqan caayo waa fulay waana midaa ogaataa ninku nin aan hor fadhiyin hadduu caayo gola kabaanna ma yaqaano sida social media looga kaftamana ma yaqaano waa qof qalbigu jaban yahay waana riisankan u ogolaanay cidda beelaha kasoo jeeda ee lagu gafayo in ay soo wada qabsadaan adiguna halkaasaa timiday dhammaanta dhallinyarada way soo qabsadeen way hadleen su-aalaha la weydiiyey wayna degeen soo ma okay sakariya halkaa yimiday isna raaligelin buu ka bixiyey niyahoon hadal iyo ilkaba waa la cadeeyaa aniguna boyntiyaan soo celiya waxaa yidhi war wax baritoola dib idinku soo noqonaya lama qaatee nima yahoon intaasoo haddiiba lacala liidnimo aad ula jeedaan oo aad nooca aad ula jeedaan de aniga meel baygama soo galaana intaas oo caana oo la yaqaano oo social media jooga oo hadda ifalisigeeda iyo cadeynteedu ay tan tahay hadday tahay ugaaska hadday tahay madaxweynaha beesha madaxweynaha dowladeyaanka soomaalida gollayfka xataa libaax buu ka dhigtay imaankaha madaxweynaha dowladeyaanka soomaalida intaba waxaan ku yidhi nimankaasaa dhalay waana niman ogaadeena nimankii waa lasoo qabtay way ka jawaabeen waxay yidhaha aniga ugaaska ma naqaano laakiin waxaan u naqaanaa arintaas waxaan naqaanaa inuu ninkaasi xidid nala yahay madaxweynuhu inuu xidid nala yahay baanu cadeynaynaa bay dhaheen annagaana difaacanayna haddii lagu xadgudbayo cid ku xadgudbaysaa ma jirta ayaa la yidhi halkaasay baasha ku dhamaatay marka nima yahow arrinta xaqiiqadeedu waa taas dee dadkana maaratay waxba lagama qarin karo dadku waa isku deegaan soomaali galbeed baa la wada yahay waa in istaqaano weeye weliba dad intaa ka badan oo magac leh oo dadkaasi ay ehel u yihiin baa jira abtiyaal ay u yihiin taasaa ogaanaysaan marka nima yahow haddaad dee meeg u baahantiinna dee nimanka usoo fadhiista waa caadiye ilaan idinka afka kuxiyo caayiye usoo fadhiisto caaya ugaaska haddana laba nin sakariyana meel buu ka riday gabadhaasna meel bay ka riday anigu si gooniya ugaaska uma daba joogo xumaan lama maagani nin dhaqanle baan ahay idinkaa meesha keenay dee anna iflansigeediyo cadeynteedii baan meesha soo dhigay marka wax dhiba ma jirin horeyn horta nimcaanow soo dhowo garaad horta anuu qolku ii furnaa arrin kale oo daraawiisha waxbaan iska falanqaynaynay laba nin baa meesha isku dhigay ninkaas nimcaana cadeemo wuxuu keenay ugaaska iyo madaxweynaha iyo dad kale uu sheegay inay nimankaa sharafta loo jaarsa ay xiid la yihiin qaarna ay dhaleen abtiyaal u yihiin arrintii baanu falanqaynay dad kala duwan laba qof baan dhegaystay midna dhulbahantuu ka riday midna isla ogaadeen buu ka riday marka waxaan u baahannahay caddayn ah war ugaasku reerkan ma dhaleen mase waa fuusto hadday dhaleen nimanka akiisha way noo imaada waxay dhe shafka ku garaacda waxay dhee madaxweyne mustafa cagjar annagaa difaacanayno xiid la ah daariyaa dhale mataqaanaa iyaga maqtal daariyaa dhale alaw naxariista mataqaanaa alaw naxariista jayd hadalka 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 mayna ka soo dhammaan marka arrintaasaan hadalka mayna ka soo dhammaaday horta nimayo soo dhawaada ahlalkaa niman inta badan markii horta nimcaan gulwada hadlayaan ee jaarso ku carara waa arkay oo isle nimankaasi baalkiiba isleeyihiin baalka nio jaarso waa reer ballaaran deegaankana laga yaqaano labadaa kelil ee kala afraad ee kala shanaadna dhulkoodu ku wada yaallo waa reer soomaaliyeed waa niman dira waa niman madaxweyne dira waa niman cali madaxweyne dira dood baan ka galnay hebel bay abti u yihiin iyo hebel baa xidid la ah
sida dadan xidid iyo abti dad u noqon jirin oo kale horta eragas waa gafba ee doodaas ay gaf ah way dood ugu gali kareysan hebel bay dhaleen iyo hebel bay abtu yiin iyo hebel baalki way sareer Soomaaliyeed oo reeraha Soomaaliyeed ay dhaleen oo iswada dhaleen weeye madaw waa ogtay marka nimo nimo waa weyn baatihiin kafta.